aad baan ugu hambalyeynayaa shirkadda Telesom maadaama ay ku soo kordhisay qalabkan casriga ah ee generationkii shanaad. Waxaa hubaal ah wadamo badan oo aan doonayn inaan sheego magacooda inaynu xagga internetka aynu ku dhacno wadamo waaweyn oo jiray way naga waaweyn. Marka waa ilaahay mahadi haddii shirkadeennii ay la tartamayaan caalamka, gaar ahaan Afrika marka loo eego ay qaybta hore kaga jiraan. waxaa kaloo sharaf leh in maanta halkan aynu u fadhino qalabkan casriga ah oo aynu kasoo qayb galay shirkadda si aan ugu dhiirigelinno inay waddanka maalgashi ka waddo. waxaa weeye shaki kuma jiro in shirkaddan ay tahay shirkadaha ugu horreeya xagga maalgashiga waddanka oo fiil walba ku jira. tanna ay tahay qayb ka mid ah communicationka iyo isgaarsiinta. marka waxaan shirkadda aan ku baraarujinayaa inay in dhowrkii jineer ee hore ka hadlay kamay hadlin maalgashiga gaar ahaan shaqaalaysiin job creation waxa ay u samaynayaan iyo waxa ku soo kordhay. waan ogahay in shirkaddu ay howlo badan ka wado waddanka, waana ku dhiirigelinayaa hadalkan aan madbadinayo. waa idin hambalyeynayaa hambalyo Telesom Group. thank you very much.